اسم قلية دوشونا اكسن صاحبي الملك استو اجوكتان هلكن وچنالك دبقلك وررك اصغالي توبنك بششاناد سندك اللبو كن لباطني سدح قادو بدا اقوى وين وركينان وحكمي دا صومالي لان او شاعيسي عيدة كليا اي اوود اوله جوجين تدقال كلاسعانو دا أغوان عولوس أول لغا غاري إن مسؤولين تدولة فدرال كصوماليا أي حرطان ودوين كمقدشو إيسي مادة SSC أغوان عولوس كصوصاري أموران كدورة شادة كدب كولان دحمري إياغا يسعيد داني حاسن شيخ محمود أو كمهد عليي الدل آن لفلين أو لحدني تدوبة بقول كيبا كعافيي دينتي أو كولها صوماليا أي دولة فدرال كصوماليا أو ديرتي قاديد كي أغو بدنا أو سفر نولكا كتاقا يمغالا دو بلدويني ayn taasi saaxiibaya luuxiya hayaan qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka odiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laxar share garee oo la wadaag saaxiibada adku ma san tahay aanad kamaytay saaxiibada dhawe channelkan haatan warkii oo fidsan Soomaaliland ayaa sheegtay cid kaliya ee awood u leh joojinta dagaalka la saacanoodo xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay in dagaalka la saacanood ee socda muddo ka badan 4 bilood ay joojintiisa awood u leedahay iyadoo kaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliland oo kaliya ay awood u leedahay joojinta dagaalkaasi Muuse Biixi waxa uu ku eedeeyay xoogga ka soo horjeeda Soomaaliland ee SSC in ay naf iyo maalba u bixiyeen sidii aanay u qabsoomi lahayn xuska 18 May oo si weyn looga dabaaldegay fagaaraha caasimadda waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland saddexdii cisho ay ugu dambeysay ay difaac iyo dagaal ku jireen waxaanu yiri ciidamada Soomaaliland waxay naftooda u hureen oo dhaawac iyo dhimashaba ay u mareen in ay qabsoonto 18 May halka SSC ay naf iyo maalba ku bixiyeen sidii aan loogu dabaaldegilayn 18 May hadalkan waxa uu iimaanaya iyadoo madaxweynaha Muuse Biixi uu munaasabada xuska 18 May ee fagaaraha Hargeysa ka sheegay in uu san dagaalka istaageen ilaa inta taa ka mid ah Soomaaliland cadaw ku sugan yahay sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda aysan dagaalkan yareysanin isla markaana ay xoreyn doonaan dhulka Soomaaliland si kastaba arrimahan ayaa kaga sii daraya colaadda laascaanood oo qaadatay dhowr bilood oo xidhiidha waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo lagu doonayay in la isugu soo dhaweeyo labada dhinac oo iyagu si weyn u sii kala fogaaday dhanka kale isimada SSC oo dhawaan ku biiray waanwaanta hoos loogu dhigayo xiisadda ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aan cusub isimada SSC shir jiraayay oo ku qabteen magaalada Garoowe waxay ku sheegeen inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland ay qabsanto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini kadib doorashadaas ayay sheegeen in la isugu yimaado wada tashi guud iyo halka la aadayo 8 Janaayo 2024 iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu meel sare garay khilaafka doorashada Puntland ee u dhaxeeya Saciid Dani iyo siyaasiinta mucaaradka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdi Rasaaq Garaad Soofe oo ka hadlay shirk jarayid ee isimada ay ku qabteen magaalada Garoowe ayaa shaaciyay in go'aankan ay ku dhawaaqeen isla qaateen madaxweyne Dani Garaadada ayaa madaxweyne Saciid Dani waxay kulan xasaasi ah kula yeesheen magaalada Qardho kaasoo isafgaradka ay xaalay shaaciyeen looga garay muranka doorashada isimada SSC waxay ugu dambeyntii sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay wakiil uga yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xalliyo khilaafka doorashada Puntland go'aankan isimada ayaa iimaanaya xilli khilaafka doorashada u dhaxeeya madaxweyne Saciid Dani iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu dhawaan isku rogay gacanka hadal kadib markii ciidamo taageersan labada dhinac ay isku farasareen magaalada Garoowe iska horimaadkaas oo dhaliyay qasaaro dhimasho iyo dhaawac dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed Al-Suudaani labada hoggaamiye waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka amni siyaasadeed dhaqaale ee diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Ciraaq
مدحنا يا كم هاد عليه الدولة العراق ده أنت يقول هاي الصومالية ولا حدا يتدوه بقول كي به أي عفين وحنا اللي بدر نعبا إسلكرتين صنول أنت إيش سيدي هرك قد حي الصومالي العراق سيد اللوجش هيك بيان كون وكسب بحي في الصومالية. مدحنا حسن شق محمود يا وجود بنتي وحوك عط صدي دولة العراق من الصومالية أي لو دعان قبر دودك أدن الله دجالن كرجع سدا ما دام يقول وحكو أولك جارين الدجال دي لجالن كوحة أرجع سدا. si kastaba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo soo waday dadaalada looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay dalka iyadoo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday talaabo muhiim ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya deynta Soomaaliya lagu leeyahay waxa lagu qiyaasaa in ka badan $5 billion Mareykanka iyadoo qaan bixiyaha ugu badan uu yahay Mareykanka oo dhiibay adoon lacageed gaaraya $1 billion Mareykanka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dhawaan shaacisay in heer gabagaba uu marayo barnaamijka deyn cafinta xilli uu socdo qorshey dawladda Soomaaliya ku dalbanayso deyn hor leh marka uu soo idlaado hanaanka deyn cafinta ee socota isku soo wada duubay waxa xilligan si habsami loo socda barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyadoo ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijkan isla markaana la qorsheynayo in dawladda ay qaadato deyn $500 billion Mareykanka arina kale go'aan culus ayaa laga soo saaray in masuuliyiinta dawladda federaalka ay xirtaan wadooyinka Muqdisho taliska booliska Soomaaliya ayaa gabi ahaanba mamnuucay in masuuliyiinta dawladda ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan wadooyinka muhiimka iyo goobaha ganacsiga caasimadda ee magaalada Muqdisho taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir macallin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib aan la aqbali doonin in masuul dawladeed uu iska xirto wado si uu u fashado danihiisa gaarka xilli muddooyinka dambe uu soo reynayay ammaanka caasimadda Soomaaliya taliyaha waxa uu sheegay in isbeddelka ku yimid amniga caasimadda ay qayb weyn ka qaadatay wada shaqaynta ciidamada ammaanka oo markii hore meelo kala duwan amarka ka qaadan jiray oo balse hadda hal meel amarka ka wada qaata waxa uu digniin kama dambeysa u diray dadka qaar ee weli degmooyinka ku dhacwata hubkii la mamnuucay kaas oo uu sheegay in talaabo sharci laga qaadi doono ugu dambeyn dawladda federaalka waxay u dirtay gaadiidkii ugu badnaa magaalada Baladweyne dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dirtay gaadiidkii ugu badnaa oo ku raran raashin noocidiisa kala duwan waxaanu ku sii jeeda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan munaasabad kooban oo lagu sagootinayay gawaaridan oo gaaray 100 ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho taasoo goob joogay ka ahaayeen gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macallin Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu sagootinayay gaadiidka raashinka wada ayaa sheegay in kadib markii uu soo arkay baaxadda dadka ku barakacay fatahaadaha Baladweyne uu ka shaqeynayay in wax walba oo la awoodo lala gaaro barakacyaasha waxa uu si gaar ugu mahadceliyay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu kaalin mugul leh ka geysatay gaarsiinta gargaarkan dadka ku nool magaalada Baladweyne oo sirka wasaaradda qorsheynta oo isna hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa u mahadceliyay hay'adda Sodma isagoo sheegay in dhammaan hay'adaha dawladda ay ka qayb qaadanayaan sidii loogu gargaari lahaa dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku nool Baladweyne gaadiidkan oo gaaraya 100 ayaa safar dhulka ah waxay ku tageen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka jirto xaalad adag kadib fatahaado halkaas uu ka geystay wabiga Shabeelle gudaan saaxiibyal wanaagsan oo warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laktar share garee oo la wadaag saaxiibada adkuma santayna daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.